haweenka beelaha garxa jisee gobolka Sanaag oo kulan ballaaran habeennimadii xalay ku yeeshay hotel Adam iyo magaalada Ceyrgabo ayaa ugu horreyn ba taageero buuxda u muujiyay shirka tol wanaajin laba ee beelaha garxa jis dhowaan uga furmay buurta gacan libaax ee gobolka Saaxil waxana haweenkan ay halkaasi ku muujiyeen muhiimadda shirkaasi u leeyahay beelaha garxa jis iyagoona fariimo kala duwan hawada u mariyay madax dhaqameedka haldoorka iyo mas'uuliyiinta shirkaasi isugu yimi iyagoona arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya waxa hadalladoodii ka mid ahaa andiga hablaha garxa jis oo taageero u ah shirki garxa jis ee ka furmay buurta gacan libaax sabtidii waxaanu cudud la garab taaganahay oo taageero buuxda aanu muujinaynaa shirka garxa jis weyne ee lagu qabanayo buurta gacan libaax waxaanu taageersanahay oo aanu ka warsugaynaa insha allah in qodobo khayr qaba ay ka soo bixi doonaan iyo talku inay ku midoobaan waxaanu taageeraynaa bilow ilaa dhammaad shirka annagoo ah hablihii garxa jis baray waan taageersanahay baanu leenahay annagoo ah hablihii garxa jis ee gobolka Sanaag insha allah bidlaahi kariim waxaanu rajaynaynaa shirkaasi shirkii garxa jis isku raaco ee ku guuleysto inuu noqdo shirkaasi oo ay ku midoobaan oo ku walaaloobaan oo meel ka soo wada jeestaan oo ilaahay bagooda burcad isu mariyo oo shirkaasi qodobo wanaagsan uu ka soo baxo oo ilaahay subxaana wa tacaala ay shirkii ay ku guuleysan lahaayeen uu noqdo waxaan hambalyeynayaa aad iyo aad u hambalyeynayaa hambalyo kal iyo laaba shirka ka furmay 23kii bisha buurta gacan libaax ee beelweynta garxa jis ay ku shirayaan iyagoo ka hadlaya insha allahu raxmaan arrimahooda kuwa ugu wanaagsan shirka waanu hambalyeynaynaa lambar wan lambar tuu waxaanu sugaynaa qodobada ka soo baxa insha allahu raxmaan haddii aanu nahay hablaha garxa jis ee gobolka Sanaag waxaanu la barbar taaganahay taageero mugu miisaanbale waanu u ducaynaynaa qodobo meedhala inay ka soo baxaan insha allah bismillaahi kariim beelweynta garxa jis ee shirka uga oo ah gabdhihii garxa jis weyne ee gobol Sanaag halkan waxaanu ku cadaynaynaa xalfadan mug iyo miisaan kale inaanu ku taageerayno shirka ka dhacaya gacan libaax annaga oo maxay talay mug iyo miisaan ah gabdhihii gobol Sanaag waxaanu leenahay shir fiican hambalyaanu leenahay qodobo fiican oo reerku isku raacaanu ka sugaynaa insha allah bismillaahi kariim waxaanu halkan maxay ahay toolay inta maqan ee meeshuna qaadi mayse maqan iyo inta joogtaba waxaanu leenahay waxaanu ka soxonaa hablihii garxa jis shirka garxa jis ee ka dhacaya maxay ahay toolay buurta gacan libaax ayaanu aad iyo aad taageero buuxda u muujinaynaa waxaanu rajaynaynaa shirka inuu noqdo kii reerku isku raaco ee ku waaro ee wax wanaagsan ka soo baxaan aad baan u hambalyeynayaa halkan waxaanu ka hambalyeynaynaa shirka garxa jis ee ka furmay sabtidii gacan libaax waxaanu leenahay kuwii guuleysta oo israaca oo midooba oo aan kala hadhin oo waxaan kugu yidhi taladooda meel lagu maro weligoodba waa lagu mari jiray maantana dad israacay noqda baanu ilaahay ka rajaynayna war walaaday garxa jis baanahay gobaanahay allah ee galaday ee geedka ii xahaadha xaajad way godee waxaan u ducaynayaa beelahay isu yimi ilaahay baaqohooda kii nabadda ugu aqbalo rabbigay ha badbaajo meel ay ku baaqayaan rabbigay cadowgooda uu camiyana ka yeel maanta aniga farxad gaara ayay ii tahay waa markii koowaad ee intii aan dee garanayo aan maqlay in maanta beelweynta garxa jis waa beelweyn aad u ballaadhan ay shir qabsato alxamdulilah rabbil caalamiin baan leeyahay waxaan rajaynayaa insha allah biidnillaahi kariim inuu ka soo baxaan qodobo wanaagsan oo midho dhala aan hambalyo u dirayaa beelweynta garxa jis shirka ay ku qabanayaan marada sheekha geysa aad baan u taageeraynaa waxaan leenahay taageero buuxdaan idiin haynaa mar walba waxaan ka cunqaashii iyo maxaa leedahay siyaasiyiintii oo maanta kursi ku wada fadhiya oo meel iskugu yimina aad baan ugu faraxsanahay mar maanta shirka garxa jis ee ka dhacaya gobol ee isugu yimaadeen ayaanu taageersanay hadaanu gobolka Sanaag gabdhaha aanu nahay aanu taageeradooda aanu u dhimi muujinaynaana ugu jirnaa oo u nahay shirka garxa jis weyne ee ka dhacaya gacan libaax waxaanu leenahay hambalyo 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 waanu hambalyeynaynaa shirka waxaanu leenahay kii lagu guuleysto ee lagu faa'iido ee lagu baraaro ee go'aamo wanaagsan ka soo baxaan insha allah ilaahay ka dhigo baanu leenahay halkan hadaanu nahay gobol Sanaag cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada Ceyrgabo